waxaan wanaagsan saaxiibeyal ku soo dhawaada mar kale iyo falqeynadeena ee xogaha caalamka. Falqeyntan xisaab badan waxaan ku soo gudbi doonaa qisada markii Masar Silan Filan ay u qabsatay Sayla iyo inta badan Ethiopia oo ay ku dhawaatay inay qabsato Addis Ababa. Xilli hore ay u soo qabsatay Masar, Sudan, Uganda, Eritrea iyo sawirka loolanka cusub ee Masar iyo Ethiopia oo maanta dib loogu celinaya muuqaalka sawirka ee 150 sanadood ka hor u diyaar garooba. Warbaahinta Al Jazeera ayaa daabacday bog taariikhaadka ee dib u eegaya loolanka Masar iyo sidoo kale Ethiopia iyo dagaalkii Gondar iyo Jura markii ciidamada Masaaradu ay qabsadeen inta badan Ethiopia iyo gudaan gobolka Geeska Afrika. Iyadoo dib eegidda taariikhda lagu sheegay in sawirka maanta ee loolanka u dhexeeya Ethiopia iyo Masar iyo sidoo kale Turkiga ay dib noogu celinayso dagaalka ugu dambeyntii hantisiiyey xamiga Ethiopia ee ku maamulaysa Wabiga Niil. Xiisadda biyo-xidhaanka ee Niil ayaa mugdi gelisay xidhiirka Masar iyo sidoo kale Ethiopia, karaan fashilka soo noqnoqday ee ku yimi wadahadallada labada dhinac 10 sano ee la soo dhaafay, kaasoo sare u qaaday luqadda siyaasadeed iyo diblomaasiyadda ee labada dal. Marka 85% biyaha Niilku ay ka soo jeedaan dhulka Ethiopia, wararka Masar iyo Ethiopia ee ka dhashay biyaha Wabiga Niil ma ahayn xiisad ku meel gaar ah oo hadda soo ifbaxday, balse taariikhda ee la soo dhaafay waxay ahayd walaaca ugu weyn ee madaxda Masar, kuwaasoo garwaaqsaday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Wabiga Niil u leeyahay horumarka ee Masar, beeraha iyo badbaadada aadana oo ku jirta. Sidaas awgeed, xidhiirka ay ka leeyihiin ilaa ee Wabiga Niil, Masar iyo Ethiopia waxay u dhexeeyeen diblomaasiyad mararka qaarkood, mararka kalena isku dhac ciidan. Dhinaca kale, madaxda Ethiopia waxay garwaaqsadeen inta ay laagtay hantida gacanta ay ku hayaan ee ilaha Wabiga Niil iyo sida ay u tahay aalad istaraatiijiyadeed oo ay ku faragelin karaan arrimaha siyaasadda ee Masar. Waxinta Ethiopia ay ku dhisi karto maamul weyn boqortooyo bariga Afrika qarnigii 14-aad ee milaadiga. Boqorkii Ethiopia ee Abasiiniya Jabramagal wuxuu warqad hanjabaad u diray boqorkii ee Masar Al-Nasir Maxamed Ibn Qalun, taas oo ku qoranayd Wabiga Niilka ee Masar in aas-aas uu yahay armihiisa iyo wanaagga ee dadka degan oo ka soo qulqulaya Ethiopia, aniguna waxaan ahay sayidkiisa. Sidaas darteed, warbixintan ayaa dib u eegaysa sawirka loolanka Masar iyo sidoo kale Ethiopia oo ay ugu caansanayd colaadda ee biyaha Niil oo sababay dagaalkii Gondar iyo Jura oo dhacay qiyaastii 150 sano ka hor oo sawir ahaan maanta u eeg. Ahmiyadda juqraafiyadeed ee siyaasadda Suudaan iyo Bariga Afrika, gaar ahaan ilaha Wabiga Niil ee Ethiopia, Uganda iyo sidoo kale wadamada kale ee Geeska Afrika, xiisad ayaa si kulul uga dhex aloosantay guddoomiyaha gobolka Masar Maxamed Cali Baasha iyo qaar ka mid ah wiilashiisa, gaar ahaan marka loo eego xifaalda gugumeysiga ee ragabeedku xiisi wadeen saamaynta ee qaaradda Bariga Afrika, ilaa galbeedka, waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta. Maxamed Cali Baasha waxaa u suurta gashay inuu ballaadhiyo xuduudda ee Masaarida ilaa uu gaadhsiiyey jasiiradda Suqakin ee Suudaan iyo sidoo kale Masawa ee hadda Eritrea, taasoo Masar ku dartay qaybo badan oo ka mid ah Suudaan iyo Eritrea. Sidaas awgeedna Masar ay hadda gacanta ku haysa badda cas dhinaca galbeedka laga bilaabo xuduudaha Baabulmandab ilaa koonfurta ilaa gacanka Suez ee waqooyiga. Khadub Ismaaciil oo awoowe u yahay Maxamed Cali Baasha wuxuu go'aansaday in gudaha u gala ilaha ee Wabiga Niil ha noqoto isha biyaha ee laga helo Ethiopia ama kuwa laga helo koonfurta Suudaan iyo Uganda. Khadib Ismaaciil wuxuu noqday taliyaha ee Suudaan iyo Masar laga soo bilaabo 1863 ilaa 1879, iyadoo la wadaagay aragtida hamiga leh awoogiisa Maxamed Cali Baasha. Sanadkii 1865 boqortooyada Cuthmaniyadda ayuu ku wareejisay Ismaaciil Baasha taliyaha qaybta Afrika oo ku jirta Masawa iyo sidoo kale Suqakin ee badda cas. Wuxuuna si weyn u casriyeeyey Masar iyo sidoo kale Suudaan intii xukunka u hayay, iyadoo markii hore maamulkiisa uu ku koobnaa dhul xeebeedka oo keliya, balse Ismaaciil Baasha ayaa xukunkiisa ku fidiyey dhulka uu ka taliyay taliska ee Ethiopia. Si kastaba ha noqotee, arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah in Khadub Ismaaciil uusan u dhiibin in gobolladaasi lagu daro hoggaanka ee Masar ama Turkiga sida awoogiisa Maxamed Cali uu hore u samayn jiray, balse wuxuu xukunka gobolladan u dhiibay sahamiyaal, hogimayaal Ingiriiska, Ameerika iyo sidoo kale Yurub.
xilli Ingiriisku u rajaynayay inuu qabsado goboladaasi oo ay ku jiraan Masar iyo sidoo kale Suudaan. Khadab Ismaaciil waxaa markii hore u adeegsaday Samuel Baker, kaas oo ah socdaale Ingiriiska ah, sahamiye iyo sarkaal kormeeraya sahaminta eelaha Niil iyo harooyinkiisa, iyadoo fulinaya hawshan isagoo wakiil ka ah bulshada ee boqortooyada Ingiriiska. Badmaraynkan Ingiriiska, Baker wuxuu ku guuleystay hawshani, waxaana loo magacaabay madaxa harada ugu weyn ee ku taalla Niil ee Victoria, oo ay doonaysay boqortooyada Ingiriiska. Kadibna waxaa loo magacaabay harada ku xigta ee aagga xuduudaha u dhexeeya Uganda iyo Congo maanta. Safarkan Ismaaciil Baker waxaa ka horreeyay tegitaankiisa ee Masar 1869-kii, taariikhdaas oo uu ka qaybgalay xafladda furitaanka ee kanaalka Suez, iyadoo dhexal sugaa boqortooyada Ingiriiska uu kula daliyay Suldaanka ee Masar in hawshan ballaaridda xuduudaha iyo hantida Masar loo dhiibo sahamiyahani ee Ingiriiska. Suldaanka ee Masarida Ismaaciil ayaa isla markiiba aqbalay, iyadoo uusan ogeyn in Ingiriisku uu ku tala jiro inuu u gogol xaadhayo sidii uu gaadhi lahaa hamigiisa ee gumaysiga oo ku bixinaya lacagta Masarida iyo ragga ay hogaaminayaan Ingiriiska saafiga ah, sida taariikhyahanka ee Masar Cabdiraxmaan Raafici uu ku qoray buuggiisa. Haddii Khadab Ismaaciil uu lahaan lahaa fiiro gaara, muusan ogolaadeen in Masar lagu ballaariyo saamaynta ee Suudaan uu ku leeyahay. Badmaraynkan Ingiriiska, Baker iyo kuwa kale ee ah u doodayaasha ee gumaysiga ee Ingiriiska, sababtoo ah dadkan ma noqon karaan kuwa daacad u ah Masar, laakiin waxay u shaqaynayeen siday ugu adeegi lahaayeen siyaasadda Ingiriiska, waxaana ay ahayd welina ujeeddadu ay tahay in laga saaro saamaynta ee Masar dalka Suudaan. Si kastaa noqotay, Samuel Baker kadib jeneraal Charles Gordon ee hogaaminayay ololaha Masar ee ka dhanka koonfurta Suudaan iyo Uganda, waxaana 1876-kii ciidamada Masar u suurta gashay in deegaanadaas ay ka samaystaan xiriir ciidan oo joogto ah markii boqorkii Uganda uu xilligaas ku dhawaaqay inay hoos tagayaan iyo inay daacad u yihiin Masar. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa warqad u dirtay dhammaan wadamada ay ku sharaxayso xuduudaha cusub ee juqraafi ahaan, kuwaasoo gaaray Niilka Sare, Baabulmandab iyo sidoo kale Darfur, wixii markaasi ka dambeeyey Masar ayay ka dalinaysay gaaska Afrika inta badani. Ciidamada ee Masar maysan sameyn wax kale oo aan ka ahayn inay kordhiyaan saameyntooda iyo cududooda ciidan ee ku wajahan gobollada Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobollada gudaha ee Itoobiya si ay u gaadhaan hadafkooda istaraatiijiyadeed. Karaan kadib markii Masar ay ogaatay khataraha ee Baker iyo Golden ee badmareennada Ingiriiska, oo labadu ay hogaaminayaan ciidamada ee aaggaasi, in badan oo ka mid ah degada Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti sida Seyla, Musawa, Berbera iyo sidoo kale Tajuura waxay ku dhex yaaleen hantida ee Cuhmaaniyadda ee qarniyo. Suldaanka ee Masarida Khadiib Ismaaciil wuxuu ku guuleystay inuu helo dukriyado ka soo baxday suldaanka ee boqortooyada Cuhmaaniyadda, oo ahaa in inta badan degadahaasi lagu daro maamulka Masar, halka ay si toos u hoos tagi lahaayeen boqortooyada ee Cuhmaaniyadda si loo kordhiyo qarashka ee sannadlaha ee loo qorsheeyey Masar ee u soo diri jirtay. Marka la eego kororka deegaanka juqraafiyadeed ee Masar ilaa heerkani, Khadiib Ismaaciil wuxuu arkay in Masar ay ku fido gobollada gudaha ee Itoobiya muhiimadda taariikh ahaaneed iyo dhaqaalaha ay u leedahay awgii, sababtoo hadafka istaraatiijiyadeed wuxuu ahaa in la xakameeyo badda cas, degadaheeda ugu muhiimsan, iyo xitaa degadaha badweynta Hindiya marka laga soo tago in la dhex galo ilaha webiga ee Niil ee Itoobiya. Waxaa bishii Sebtembar 1875-kii olole ciidan oo hogaaminayay Maxamed Ruuf Baasha ay ka bilaabeen magaalada iyo tikada Seyla ee maanta ku taala waqooyi galbeed ee Soomaaliya oo ku dhow xuduudaha koonfureed ee Jabuuti, iyadoo u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan Harar. Magaaladuna waxay gacanta u gashay xukunkii ee Masar muddo 10 sano ah. Talabada ku xigta waxay ahayd in ciidamada Masaaridu ay sii wadaan duulaankooda ilaa ay maamulayaan deegaanada koonfurta Soomaaliya ee ku teedsan webiga Juba iyo xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Golden Baasha, oo ahaa nin u dhashay dalka Ingiriiska oo loo magacaabay agaasimaha guud ee Suudaan iyo koonfurta ee ballaaridda Masar, isla markaasina ka shaqeynayay maslaxadda ee Masar oo ugu qaadan jiray mushaarkiisa ee sannadlaha, wuxuu dalkiisa faray in Suldaanka ee Masar Khadiib Ismaaciil uu ku cadaadiyo inuusan dhammaystirin mashruuca ballaaridda ee Masar. Khadiib Ismaaciil ayaa ogolaaday inaan la dhammaystirin mashruuca ee qabsashada ee Masar ee koonfurta Soomaaliya cabsi laga qabo cadhada Ingiriiska. Sida buuggiisa uu ku sheegay taariikhyahanka ee Masar Al-Raafici, Suldaanka ee Masar wuxuu ka baqay dhibka ka dhalan kara dhibaatooyinka isaga iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska u dhexeeya, isla marka uu diyaarinayo ololaha ee ka dhanka Itoobiya. Sidaas ayuuna uga baxay ololeysi uu doonayo inuu ku qabsado webiga ee Juba
جانوري كون سداد بقل إيو تدباتن إيو لحدي قلالاس إيا فشل ميموسنا قادن هدف كو كالها كاسو أهين مصر أهكو في الدو حيبا بدوين تهين ديا سدان كارق نوحاسب وهيد فرقلنت إسياسد إنجريسكا سند كي حيقي إيو كون سداد بقل إيو تدباتن إيو تدبادي وحال سوق بقبيي هشيس الأحمر إنجريسكو إيو مصر كاس أهوري لغو أغوصد إن قاهرة إيو حق أولادهاي مولدة كدا وقويق الصوماليا iyo magaalooyinka ku hareereysan waxana masar ay ka hawlgashay sida ay isugu xidhi lahayd dekedda masawa oo maanta ku taala Eritrea iyo magaalada Kasaale ee Suudaan oo si maray magaalada Kasiinhad iyo sidoo kale Karan ee bartamaha Eritrea xilligaas boqorkii ee xabashada ayaa diidanay sababta uu arkay in magaalada Karan ay ka mid tahay boqortooyadiisa halka Maxamed Cali Baasha uu qabsaday magaaladani sanadkii 1822kii يكون إسداد بغل إصدام كي سنة كون إسداد بغل يتدباتن إشانتي مزر وحاوضو يلتين إنتو بيأي كقادو ميسو أفر تدناع باريغا يكون فورتا ويكو يلان إريتريا جبوت إيو سوماليا هلغ وقويغان مزر إكتلين إسو بردما إريتريا إيه كران إيو قبلك كسالة إيه سودان هلغ دناع قلبات كان إكتلين إسو كونفورت إيه سودان إيو سدو كلا يقواندا شكوك ماجر إن أرنتها سودان إيه ديري قليسي خدي إسماعيل إنو دماي استرقرشي سيئو دوني إنو كو حكومة إتوبيا سيئو هانتيو إيش إيو كصوبحو بيغنيل وحد مود إني جران سابقه لأو كو كلفي إن عيد مدى مسارادة وار إيكو قادان إتوبيا يادا يقو عنايد وردا استباچوك ها عيد مدى إيه برتقيوسك إيكو قادان تناح إيه مصر سيدا مصوع بربرأي سيدو كالد كداه كالإيه بادا عاس هدام حاسا بيقو دبينتي إن مصر لقو شبيا dagaalkii Gondar iyo Jura laakiin waxa Khadiif Ismaaciil uu san xisaabta ku darsan ayaa ahayd dhibaatooyinka baaxadda leh ee ka soo wajahday sidii mashruucan u gaari lahaa waxaana dushiisa juqraafiga Ethiopia oo qalafsan oo leh buuro iyo saxaro waaweyn iyo qolanta ciidamada Masar ee meelahaasi iyo waliba daacadnimada buuxda ee boqorkii Ethiopia ee Yohannes Tafos Khadiif Ismaaciil ka Masar ayaa go'aansaday in admiral Adolf Soren waxa uu isku dhashay Daanishku hoggaamiyo kulan military ee ka dhaca Ethiopia sidaan kor ku cusnay xilliga ee Ismaaciil ee Masar waxay ahayd mid iska caadi ah in uu ku tirsanaado saraakiisha calooshada shaqaysiyasha ee jannabiga ah ee ka kala yimi Ingiriiska Mareykanka Denmark iyo wadamada kale ee Yurub walaalahan ee Masar ay ka bilowday magaalada Masawa ayaa lagu weeraray xuduudaha Ethiopia garaan gobolada dhexe iyo kuwa koonfureed ee Eritrea ilaahay ciidamada masaaridu gaareen gobolka Gondar oo aad dhul buuraley ah oo maanta ku dhawxida Ethiopia iyo Eritrea jaraa'ad darab oo dhashay Daanishka ayaa laba safiir u diray boqorkii Ethiopia iyadoo ka dalbaday inuu ogolaado ballaarinta ee Masar ee gobolka iyo webiga Kash ee mara bariga ee Suudaan iyo Eritrea uu noqdo xadka Ethiopia iyo sidoo kale Masar boqorkii Ethiopia ee Yohannes Tafos warkaas muusan daneynin waxaana u diray weerar gaadma ah oo ka dhanaa ciidamada Masar ee ku sugan Gondar iyadoo adeegsanaya 30,000 oo degelyahan ah meel ku dhow xuduudaha ciriiriga ah ee ciidamada Masar ay ku sugan yihiin ee Gondar iyadoo talqiyaanka ee Masar Cabdiraxmaan Rafiiq uu ku qiyaasay in ilaa iyo 3,200 oo degelyahan ah oo ciidamada Masar si degdeg ah ay u socdeen sababtoo ah boqorkii Ethiopia iyo ciidamadiisa ayaa iska dhigay in laga adkaaday way banaayeen guud ahaan dhulkani Gondar waxaa xabashada ciidamadooda ay u qaybiyeen laba qaybood waxayna ka faa'iidaysteen joogitaanka ee ciidamada Masar ee dooxooyinka ciriiriga ah waxayna adeegsadeen xeelado dagaal oo hore iyo gadaalba ay uga gaadmiyeen ciidamada Masar waxayna u dhaqaaqeen inay burburiyaan ciidamadan ee masaarida oo ay qarxiyaan xilli habeenimo ah dhowr saacadood gudahood xabashada ay u suurta gashay inay baabiyaan ciidamada masaarida oo ay laayeen madaxda hoggaaminaysa ugu horreeya Adrob iyo xaaskiisa iyo qaar badan oo ka mid ah madaxda ajnabiga ah iyo kuwa masaarida bishii November ee 1875 ku daradani ee naxdinta la ayaa noqotay mid naxdin ku ah Khadiif Ismaaciil kuleysa ee hore uga gaaray gaaska Afrika ilaa uu webiga Nile ka soo galay dhinaca Uganda balse shabkani ba'an wuxuu noqday mid isu dheelitiran oo u heliyay xabashada khatarna ku ah mowqifka ee Masar ee bariga Afrika sababtaas awgeed Khadiif Ismaaciil wuxuu go'aansaday walaalo kale oo tara iyo qalab ka badan kii hore si xabashada loo edbiyo hoggaanka cusub ee ciidamada Masar iyo jahliga juqraafiga ee Ethiopia ayaa ka mid ah sababaha ee jabka xigay ee masaarida. Walaal xigay ee Masar waxa uu hoggaaminayay Maxamed Radib Baasha
يدعو تاجر قناة مريكا أو لقمة عبا كويليام لورين فلسحرير كود حي سجا يردي باشا ما هين مدونة أحسن كوارك اللباد مصر وعقيب كه إنك بدن لباد تنكون عسكري فعنا مركي ورئيس كسود ديجان تقدم مسوي إيه ريتريا حلقة سوقسي أم ببحين قبل كشورة وديجان كويا لكفرت إدلك إيه ريتريا خدي باشا يسودو كل قناة مريكا اسمي خالد لمي دكيكو هري مصر أي سمايسي أو قد عيسى حراء يبور الليدا وغرك عبشد إياد إكسدي استراتيجيات لمي دتي هراء يدو دياري عيد مقاري يبغل كون أو ديقلي هانا بغر ساعدات إيا كسو ركتي مركي تلاد بدن إيا توبيان كو إيه يلسي بغرك عبشد وعنا حالد ده قادي قول وين و حبشد أسو هويتي آخر كي إنك سو سيدو كل خسارة بحد لأسو قاري بغر كي إيا توبيا وعوصب ده كشيئين الأيام بغلال أسكري أو مسارعة وقمياش الغبتي وحاكم إذا همد حيقيب تغلينك إيه تركيكا إيه وسارة دي جهاتك دقالكا سلمي دا سورك ماانتو أو تركو إيه دحدي وقشرتا لولاك إيه مصر إيه سودوك الإيتوبيا إيه سوماليا كدبنا بغورتيد إيه عثمانياد إيه بلوضي إيه هشيس إيه لقشو بغورك إيه إيتوبيا يدا ووضسيسي بغورتيد عثمانياد إيه تركي إيه نغوتا دحدي حادية قوليستا وقود بيد سورتا قليي هشيس دعمر إيتوبي إيه مصر وديقي إن مصر إيه كبحضا لولك أباسينيا إيه كوفيدسان إريتريا سيلوسي داي محابيست إيه مساردا إيه فورتانك جدك جنعسيك إيه مصوى إيه إيتوبيا هذا بدا قالك مصر إيه حبشدو حكودة ماداي مصيبا كودة عدي مصر يدو مصر إيه كودة عدي دين بلارن إنجريسكو إيه كدن بيين فرسيسكو إيه تليانيكا وعي قرو سدان دعيف المدع يدن إيه مصر إيه حلي قاسي وعنا يسودوك لكفا إيدي استنقل الاساب قدا إيه مصر كدعي لحسنو كدب إلا إنجريسكو وغبصد مصر كوري سداد بغل إيستاد نيشانتي مصر أي لغو غصبي عدادس إنجريسكا إنه كبحد السودان أفريكا دبري إيا يوغاندا قسرا ماليداد إيا استراتيجيداد إيا كردشي دقالك إيا لغشو إيتوبيا